كوبرا oo mid ka mid ah xayawaanada ugu caansan caalamka waana mid ka mid ah dilaaga ugu weyn ee masaska waxaan ka hadlaynaa sidoo ku bataa oo ku tarmaa waxaad arkaysaa noocyo kala duwan oo maskan la yiraahdo kobra uu ku soo baxo laakiin muuqaalkan maanta waxaad ku baran doontaa qaabka iyo sida uu ku tarmo xayawaanka la yiraahdo kobra daawasho wacan baasinadiin kobra waa mid ka mid ah xayawaanada ugu khatarsan caalamka noocyada masasku ay kala duwan yihiin waxaan aad loo sheegaa mal aad loo tilmaamaa kobra inuu ka mid yahay kuwa ugu khatarsan kaasoo wax sumeeya suntiisana ay tahay mid aad u khatar badan kumanaan dad ah iyo xayawaano ayaad sannad walba god ugu hoyda khatarta iyo sunta ka soo gaarta xayawaanka loo yaqaana kobra kaasoo ku badan qaaradda aasiya noocyada kobra way farabadan yihiin waxaa ka mid ah nooc loo yaqaano basqa waa xayawaan aad u khatar badan kaasoo wax ka sumeeya mitir iyo 80 cent kaas oo waxa uu doonaya inuu sameeyo ama xayawaanka ama qofku la dagaalayo si daqiiqada ku gaari kara hadafkiisa isagoo sumeynaya indhahana taagaya sidaan hore u soo sheegnayba kobra wuxuu ka mid yahay xayawaanada kuwa ugu khatarsan markuu wax la dagaalayo ama wax iska celinayo 3 meelood meel ka mid jirkiisa ayuu kor u taagaya sidoo kale waxyaabo wax isaga celiya waxaa ka mid ah cod u gooniya oo isla markaana xayawaanada kale ama wax uu ku hajoomayo kaas oo ku baqdingelinaya xayawaanada kale isla markaana ugu baaqaya xayawaanada la midka ah si ay isaga celiyaan ama khataraha soo wajahayo waa xayawaan aan innaba caadi ahayn muhiimadda muuqaalkan aan ugu hadlayno waxaa ugu muhiimsan siduu ku bataa kobra kobra waxa weeyaan waa xayawaan dhal ukumo sida xayawaanada kale oo kale maalinkii waxa uu dhali karaa 20 ilaa 40 xabood ukumo ah ukumahaas oo uu ku fadhiistaa isagoo aad u ilaaliya muddo dhan 60 ilaa 80 maalmood kadibna waa u fiiqaa kobra intuu soo fiiqay kahor aad buu u ilaaliyaa ukumahaas isagoo ka ilaaliya doofaarka iyo xayawaanka loo yaqaano nimsiga kuwaasu khatar aad iyo aad ku ah ukumaha kobra muuqaalkan haddii aad daawatay oo aad ka heshay waxaan kaa codsanaynaa inaad loo laag garayso isla markiina aad sii shar garayso haddaad ku cusubta jarnaalkan aad subscribe saarto aadoo bilaahi towfiiq wasalaam